بسم الله الرحمن الرحيم يدعو لقدولة قرارك قولها وزيرة حكومة جمهورية فدرالك صوماليا اي سو سارين كو يوتوبانكي بشا ماجو اي لبادو كون لباتانيا سد حدا او كو سابسنا اتكينتا وفنانتا مارينتا مالية دالكا اي مارينتا هانتيدة قود اي قرانكا اي رجل زراء حكومة فدرالك مدانا حمزة عبد البرري وحمانتا ومقا عابي قودي كاكوبان سيدات حبنوت او اه قوديقا تراكوبكا سوعلينتا قيمينتا iyo talab bixinta nidaaminta hantida qaranka ra'iisul wasaaruhu marka uu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka ku meel gaarka ah isla markaana uu arkay muhiimadda ay leedahay badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ee ay lahayd dawladdi dhexe ee Soomaaliya ka hor 1999kii iyo marka uu tixgeliyay baahida loo qabo in la magacaabo gudi ka shaqeeya hawshaasi waxa uu magacaabay xubnaha sideedda ah ee soo socda oo kala ah koob mudane abshir umar huruse wasiirka arrimaha dibadda xubin labo mudane dr cilmi maxamuud nuur wasiirka maaliyadda xubin saddex mudane jibriil abdirashid haaji abdi wasiirka ganacsiga xubin afar mudane ismaaciil abdirahmaan sheekh bashiir wasiirka howlaha guud xubin shan mudane yuusuf xuseen jimcaale madale gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho xubin mudane dr usmaan cilmi guuleed gariqaanka guud ee qaranka xubin mudane abshir maxamed axmed abshir buqari wasiir dawladda madaxtooyada xubin mudane xirsi jaamac gaani wasiir dawladda xafiiska ra'iisul wasaaraha xubin soo celinta hantida qaranka waxaa loo kala hormarinayaa iyadoo oo la tixgelinayo baahida loo qabo in lagu fuliyo adeegyada bulshada ama baahida ay dawladdu u qabto in ay ku fuliso shaqo qaran waajibaadka gudigan waxa uu noqonayaa koob tirakoobka hantida hay'adaha dawladda sida wasaaradaha hay'adaha madaxa banaan ee dawladda iyo dawladaha hoose labo soo celinta hantida qaranka ee sida sharci darrada loo haysto saddex qiimeynta xaaladaha ay ku sugan yihiin hantida qaran ee la tirakoobay afar ka soo talabixinta nidaaminta hantida qaran ee la soo celiyay iyo sida ugu habboon ee loo adeegsanayo u adeegida bulshada iyo shan u soo gudbinta ra'iisul wasaaraha warbixin dhameystiran ee geedi socodka soo celinta hantida qaranka haddaba dawladdu waxa shacabka Soomaaliyeed ay ka codsanaysaa in ay si hufan ula shaqeeyaan gudigan ra'iisul wasaaruhu soo magacaabay isla markaana ay u fududeeyaan gudashada waajibaadka loo igmaday isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhaqaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga waana isbitaalkii ugu horeeyay ee laga hirgeliyay deegaanka Goboble badqabka bulshadeena waa astaanta Samadeeq specialist hospital